بسم الله محكمه درجه كواد ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysa go'aanka daacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal koow maxamed haaji ahmed 72 jir ah ina faadumo umar xasan ku dhashay shabeelada hoose labo salim saciid maxamed 72 jir ah ina leelo xasan umar ku dhashay shabeelada hoose saddex أحمد محمد هاشم لحلبات جرأة إن عدي أحمد إسلو كل شيء شبه الله هوسي أفر شرماك عمر أحمد حسين شن إلبات جرأة إن سعدي محمد علي كل شيء هيران أو مغناء شن أحمد فارح إدلي سدح إلبات جرأة إن فاضم حسن كل شيء حمر أو مغناء لح عبد الرحمن مصطفى عبد الله لبي لباتن جرأة إن فاضم محمد شاكوت كل شيء حمر أو مغناء تضبو رمضان عبد الرحيم مرسل إن مسلم متقفيم كل شيء بار ديري أو مغناء سيديد عبد الناصر أحمد عبد الغادر تضبي لباتن جرأة إن فاضم محمد إبراهيم كل شيء حمر أو مغناء سقال فاضم حسين علي عداوي أفر إلى باتن جرأة إن الذهب عمر وهلية كدلتي هيران كواس أو حفيز كحير لأن تعيد ماذا قلب كسيدا سوى ذا جرأة وقصو إيدي إن أي كوا ذا ترسنيهين كوحدة على الشباب قارهان غيب فلس الدلك قرشيسان إيا سهمين تا أو كهول قش مقالة مقدشو مركي أركتي محكمة دو دين بموجين تاه دوكومنتي ذا كلاه عديمه إيا قرالة دي لغا قرأ إيدي سنياشا كواد لبات سدحات إيا أفراد oo goobjoog ka aha maxkamada iyo cadeymaha iyo gungaarka laga soo gudbiyay shanta eedaysanay ee maqanayaasha ah labo qoraalo hore looga qoray xukunsanayaal lagu fuliyay qisaas iyo kuwa xukuman saddex sawirada iyo warqadaha cadeynta dhimashada marxuumiinta sara ku xusan afar dukumeentiga lahaanshaha mootooyinka ay ugu adeegayeen kooxda al-shabaab eedaysanayaasha labaad oo goobjoog ah iyo sideedaad oo maqan ah shan gal dacwadeedka hore looga diyaariyay eedaysanaha koowaad maxamed haaji ahmed lix moobeelada ay isticmaalayeen eedaysanayaasha labaad iyo sagaalaad oo ay ku jiraan sawirro ay u dirayeen kooxda al-shabaab markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxeysay dhinacyada kala ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxa u cadaatay in sagaalka eedaysanay ay wada yihiin dambiyeyaal gala dambiyada lagu soo kala oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow dambiyeela shabaab maxamed haaji ahmed oo afgarashadiisu tahay ilka case labo dambiyeela shabaab salim saciid maxamed oo afgarashadiisu tahay salmaan saddex dambiyeela shabaab ahmed maxamed haashim oo afgarashadiisu tahay carab oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhageysiga garmaqalka waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah afar dambiyeela shabaab sharmaake cumar axmed xuseen oo afgarashadiisu tahay ugaaska iyo ganay shan dambiyeela shabaab axmed faarax iidle oo afgarashadiisu ay tahay shuuriya iyo madoobe lix dambiyeela shabaab cabdiraxmaan mustafshi cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay faarax mooryaanka todobo dambiyeela shabaab ramadaan cabdiraxiin mursal oo afgarashadiisu tahay saalax oo maqanayaal ah waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah sideed dambiyeela shabaab cabdinaasir axmed cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay carabey oo maqana ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in sagaal dambiyeela shabaab faadumo xuseen cali cadaawe oo magacyadeedu afgarashadu yihiin faadumo korneel iyo cosobo oo goobjoog ah waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq.